نوردين إبراهيم عبدي حجياها دولستي هودة حسب معارضات كوطنه وقيب كمدة ورفديان ككلها اللي يحرون تجود حسب كمعارض كوطنه أي دليل سواندوشة وصاري وزير كوزارة دولست هودة جديد كعرك سومالي كاسيو شيء إنه كفش المشي قدي وهي قرن كني دليلها يدباتوين ككم مغضة وزارة دولستي هودة يجديد كعرك إجمهورية سومالي لان وقهرين wasaaradda dawladda iyo hawadu waa muraayada koowaad ee laga dheehan karo qarankeena urdinka ah ee Soomaaliland qof kasta oo qurbaha ama dibadaha inaga soo booqanaya isha ama shaashada uu inaga daawanaya koow waxa ka ah garoomada diyaaradaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida aan ka wada warqabno ama aan ogsoonahay dhawaan waxay xukuumadu keentay waxay ugu yeedhay nuxur kaas oo jeedkiisa ama mucjiso ahaa ama daarana in maxay ahayd walaal garoonkii diyaaradaha ee berbera oo aha garoonkii ugu ballaarnaa ay leedahay Soomaaliland in lagu wareejiyo dawladda Imaaraadka Carabta si ay uga dhigtaan military base hadaba halkaasii waxa ka soo baxday ama ay su'aal ka taagan tahay wasaaradda dawladda iyo hawadu wax shaqada ay qaranka u haysaa kaliya waxa weeye maamulida labada garoon ee Ciigaal International Airport iyo Berbera Airport wasiirka dawladda iyo hawada Mudane Farxaan Aadan Heybe wuxuu qayb ka noqday oo ka shaqeeyay sidii madaarkaasi ugu wareegi lahaa gacanta dawladda Imaaraadka wasiirku ismuu weydiin oo kuma xisaabtamin hadii labadii madaare aad maamulaysay mid ka badi gacantaada ka baxo maxaa alternative oo ah qaranka ayaa mid Soomaaliland isticmaal karaysa tusaale kooban aan siinaya markii shaqada laga waday garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa waxa si toos ah loo isticmaali jiray garoonka Berbera war maanta haduu noqdo garoonkii Berbera mid ay leedahay dal shisheeye oo military sidee buu noqon karaa civil aviation ay isticmaalaan dadka rayidka ama shicibka ah waxa kale oo isugu jira inuu yahay garoonka Berbera keen ugu qiimaha badan ama ugu weyn runwaygiisu wuxuu dhanyahay 4 km 4.1 km kaasoo inuu xira dhammaan dacallada dunida wasiirku waa wasiirkii in dawladda iyo hawada ma aha wasiirkii gaashaandhiga waxa mooda inuu shaqadiisi garan waayay oo uu qabtay shaqadii wasiirka gaashaandhiga cadami taas waxay muujinaysaa laba qodob mid uu in lagu adeegtay wasiirka oo wixii la doonayo madaxtooyada laga faro oo danahi qaranka intu ilaaway danaha gaarka uu ka adeego oo taas oo noqonaysa mid uu ka gaabsaday wasiirkii xaq u lahaa ee difaaca ee gaashaandhigu waxa iyaduna jirtaa oo soo ifaxaya in garoonka diyaaradaha wasaaradda dawladda iyo hawadu waxay ka qaadaan lacago kuwaas oo aan soo marin miisaaniyaddan waxaa jirta hay'ad la yiraahdo Security Risk Management taasoo qabata shaqadii ay wasaaraddu qaban lahayd waxay qaadaan lacag lacagtaasi waxaa lagu soo daraa tigidhada shirkadaha diyaaraduhu ay jaraan ayaa qof kasta flight ama tigidh goosanaya loo raaciya waa lacag dhan $12 xilligii maxamuud xaashi ahaa wasiirka dawladda iyo hawada ayaa si xoog ah u tujuubay lagu mariyay golaha baarlamaanka lacagtaasi kuma jirto miisaaniyadda waxa laga dhigtay garoonkii goob shaqo oo shirkada gaara ama ganacsi ka adeegtaan qadarka fi kalsan tv erbeysa